la ani waxa maanta baarlamaanka ka dhacay waxaan arkaa wax fool xun oo sharci darro oo aan fiicnayn oo qurux badnayn, sababtoo ah aan xukuumad kalsooni waa la laaban karaa, waa la ridi karaa, laakiin brocedure loo maruu leeyahay. Xaalay ana masjid baa noo soo dhacay, leeyahay soomaaliya aan laleeyahay baarlamaanka soomaaliya, macnaha beri waxaa leeyihiin ajendaha iyo doorashooyinka laga hadlaya. Markii aan tagnay saaka, doorashooyinka laga hadlaya maxay yihiin? Sharci doorasho wax dhan waan dhameynay. Kasoo khilaaf uu jiray labada aqal ee baarlamaanka ah, xilimeeri golaha shacabka ka hor imaata, labada aqal hor imaata ahayna 13 bilood oo cusatay. Waxaasaa laga hadlayaa mashiirka dhul samareen baa laga hadlayaa. Wixii kasoo baxay wuxuu yahay markaan dhaxnay oon la isku buuqay, la sheegi waayey baarlamaanka buuq badan baa ka dhacay, xildhibaanadu baa istaageen, waa la isku buuqay. Markii la isku buuqay guddoomiyaha wuxuu yidhi xukuumadda way dhacday, 77 qof ay ku dhacday, 8 way diideen, wuuna idaaltuna ka baxay. Kadib gurigiis kasoo dhaxa laadana meesha kuna buuq iyo qayl ahayd. Marka brocedurekan wuxuu sheegayaa ra-iisul wasaaraha ku talisan xildhibaan baa ka keeni karta motion ama xukuumadda kalsoonika laabasho ah. Kadibna waxyaabaha ku fashilma la soo bandhigaa, kadibna dood baa la geliyaa, dooda kadib waa cod la geliyaa. Marka waxaas aan ahayn ajendaas ma jirin, motion lagama keenin, lagama hadlin, lagama doodin. Waxay ahayd yaab laba ahayd kaa xusuustana baarlamaankan guddoonkiisa qorwad ka sameeyay ra-iisul wasaaraha soomaaliya aragtay afartan la soo dhaafuris baarlamaanka loogama yeerin, waxna lagama weydiin. Marka iyada waxna laga weydiin, su-aalna laga weydiin, su-aalka lagu dhacay iska dhexe. Marka waxyaabaha yaab kale hadi baarlamaanka mid reesiisa aan ka mid ahay see dhammaanaya ay ku dhaqaaqayaan weeyaan, waxaana qabaa inay tahay mas-uuliyad daro badan oo wadanka xasilooni darad xasilooni gelinaysa tan. Waayo marka xildhibaane maxay idan u sugin go'aanka baarlamaanka maadaama la idinka codbatay, oo marka la eego intina diidaneed ajendaha in lagu daro xilka qaadista xukuumadda ama in laga hadlo doorasho diidaneed waa idin koobneedeen, laakiin waxaa idinka badnaa xildhibaanada kale. Maxay idan u sugin oo xildhibaanada kale u tixgelin? Macluumaadka ay tahay khaldan yihiin, aad u khaldan yihiin, waxay ku khaldan yihiin macluumaadka ajendaha la soo diray doorashooyin buu ra-iisul wasaaraha lagu daray iyo xukuumadda lagu daray lama soo dirin. Kaa la socotaan mucaarad baan ahay oo dowladda mucaarad baan ku ahay oo xildhibaanada mucaaradkan ka mid ah anigu. Laakiin xildhibaanada u tageen guddoonka waxay ku dhaheen meesha doorashada ku qoran doorashadeeda bal loo sharax. Hayadu waa lahayay in la dhihi rabo un laba qof intay hadlaan wuu dhacay inta kalena la dhihi rabo. Marka haddii ay tahay xukuumad wax laga keenayana brocedurekan la soo marsiiyo oo xildhibaanada soo seexay mashinka soo seexan, inkastoo xukuumadda hadda 3 bilood afar bilood buu hartay xukuumad baarlamaanka 3 bilood buu hartay xukuumaddana dawartee ka herbaxda xukuumaddu hadda sii shaqaynaysa ma ahba, sababto wadan kala guur buu ku jiraa baarlamaankana nofembartan buu ku egyahay muddo xileedkiisa. Waxaan qabaa anigu inay ahayd waxaase sabab gaarin, waxaana ahayd arrin ay ka muuqatay in sharciga lagu dhirin yahay si loo jiminayo. Marka xildhiba xasan yar hadda marka loo eego tiradiina xildhibaanada diidan in xukuumadda la rido waa ay kooban tahay, waa la idinka badan yahay, hadda maxaad qorsheynaysaa? Adiga fiiri, adiga wax mataad gareemay meesha inta taalay lagama hadlayo ama qof dadka meesha istaagay cid walba isugu jirta ilaa iyo xildhiba xildhibaane ilaa iyo aad u karbaba meesha istaagay waa arkay. Laakiin baarlamaanka waa la idinkaga badnaa soomaa, laakiin baarlamaanka baarlamaan isaga badnaa malaha. Waxa marka brocedure la keeno, dood la keeno oo arrintii waa laga hadlaya, laxa la ogaadaa codin la geliyo kiis guddoomiye baarlamaan hadda ugu dhacay la dhahay dibadnaasha maaha yaawa yaawa hadda ugu qornay 117 ma jiraanba uu dhacayn buu dhaawar iska tegey. Waxaan ku cadeynay waa qolkiisa, laakiin waa u diideen soomaa inuu hadlo waa qolkiisa oo soo hadlay saalanku weydiinayay adiga. Xildhibaan horta inaa su-aashii weydiisa aday inaanu ku weydiiyey ku haboon tahay oo waa sidaan ku soo wacay waxay u soo laabanaysaa waayo asaga aanu guddoomiyaha baarlamaanka ku soo sameynay sharci hadday ahayd brocedure marsiinayay way qolkiisa uga soo dhaxamay u dhahay u sharaxayaa u dhahay xukuumadda ay dhacday u dhahayaa way u dhaxay way baarlamaanka mugtahay waxa waxaan rabaa ciidda cad baa tihiin waxaa tihiin dad meesha ka shaqeeya waxaa idin ka rabaa mas-uulida waddanka idin ka saaran foodada iyo dhibaatada risulka adiga foodada iyo dhibaatada inaa qayb ka noqotid maaha. Marka foodada iyo dhibaatada qayb ka noqon wixii meesha ka dhacay sheeg laftaada ganaawalka intaa ka deesay su-aalaha qaarkood naga daa may. Laakiin xildhibaane waa rabaa meesha ku jira meesha waxay ahayd ajendaa la keenay doorasho la dhaho ajendaha meesha aan la keenin baa loo tegey. Waxaa la lahay doorashada aan ka hadlayna bal loo sheeg xilmu hoos ula hadlay wuxuu dhahay ra-iisul wasaaraha la tuuraya adi ra-iisul wasaaraha la tuuraya meesha kumuu qornaba iyo xukuumadda la tuuraya ani ra-iisul wasaaraha difaaciisa kama hadlayna ra-iisul wasaaraha difaaceena annaga mucaaradaba. Laakiin waxaa laga hadlayaa war wixii sharci ma yihiin ra-iisul wasaaraha haddii xukuumadda rabo in kalsooni hala laabto mooshin hala soo qoro hala keeno way. Laakiin muqrabuu qabsan wuu dhacay wuu yihi waxaas waxaas wadan maaha dakhli lagu ciyaaro maaha dakhli mas-uulida ka saaran
وأنا كشل عنده تم حياة قارقود أو ذي لفتنا فاسين كان وده كان بربر كيس خايف كان قلنا إذا عدد جمل حبنا ما يحلبان لكن هدي قدومي هي عارين شرع الدراء وكانوا إن هذا بروسيجر صحة النظام صحة أمرتان أو أذكر تكتان محايدين دي أنتي كراسي مكرفونا الجميل هذين وأنا استايو حال المدير قدومي أنت قدومي أوني ماني ما قوري ماشى أوني ماني أقول له درا الله فرشت على وده قدومي تمشى تجي أجدنا نوجل عين وهو كل جلال ليه شرح مجرتي وديدي بلا كان كشيء جاوي بلا كان قدر يرى قرنه بقول ثلاثة وقول بكشيء مركب مشان الدراء الله وصعد منها يعني وهي مركب مكرفون هذا جي بي سي محيدين كيس تحلباني مكرف عند جي بي سي ودينا شال مكرف مال الودي يعني مو واي واي مركا حلبان حسن يري واو شيقتي ومعارض انا هاتري هذا حالكم مخو كجيره ما دام هذا بارلمانكين دحد ان اد كل قيبسنتين قارنا الين حكومه دي وين ردني قارنا اي كسو هرجيدان بارلمانكين مخا حلوا مهمه دورته ودكان مسؤول بدك خساره ودك افر سنوالس دورته هدي حكومه ريدينا ايات الحاري زاري مدحوينها اصلا ديجري على كديجري لا يسيغا وها وياني رزار افر سنوال دمسنين اصلا شيغي جري لا يسيغا ساكتي sidax bulsho kuma ka dhiman tahay oo taaker aho oo shaqooyinka qabanaysa iska xadidin in doorasho wadanka ku jira oo samarax ay soo fadhiyo bal la yahay wadanka crisis la gelin mas'uuliyadda rawaay markan haarka waxna wax loo sameeyna waxa way kastiin dareereed iyo laga soo waayay dowlad goboleedada ayaa rawaa in wadanka xukuumad cusub aad dhisaa in lagu helo wax ka doon wax ka yar ma jiraan taas macna waxaan qabaa wadanka in khatartiisa iyo eelaadaha marka aan ma garan karo sidee noqonaysa kan waxay muuqataa khatar dalka ku soo wajahan baa ay muuqataa waxaan rajaynayaa in Ilaahay ka badbaadiyo sababtoo ah haddii xaalad kale guur noocan oo kale ah haddii har sar kor ay ahaan la tiray xukuumad la baahay xukuumad sar kale iyo sanad kale ay shaqaynaysay okay laakiin baarlamaan October 15 baarlamaanka xilliga soo dootay kooxda ay tahay xilliga guur ee October 15 baa la doortay nafaad baarlamaanku u dhacaya madaxweynaha ay soo dooray u dhacaya waxa la jiraa wax yar aad dhawaan uu soo heesiyay lahaayay ka soo tagay oo waxan waxa ay dadan hadda soo magacaa xukuumadda hadda soo magacaa golaha wasiirada Kenya baarlamaan baa Kenya waa laga ansixinay hukoomada samayd balaseen inta go'a qaan kartaa in sanay qaan ay shaqaysan ku qawatay ka shaqayna ku bartay taa garan kartaa marka waa waa dheereysi lagu talagalay waan go'aanu maxay maxayna u soo gaaray waa sababta afaya dhahay arinta samayo markii koowaadna maaha een sharci darrada oo baarlamaankan golaha shacabka ka tirsan ku dhawaaqo maxaa marka labada aqal way kala tageen aqal sar ku dhahay sharci doorasho lagu tagi karo sababtoo ah lagu gali karo doorasho sababtoo ah wala midisikay way dhahan gudoomiyaha sar soo sheegay xeerka loo aqoonsan soo saaray waa la tuuray een xalimada waxay tiri waa maamul boqon kan hal sano iyo saddex bilood u baahnaay marka wixii waa iska dhawreed baa jirmaan go'a xagee taagan wadaa lagu ma baray leeyihiin haddii si soo jiray gudiyada soo magacaa waxay tahay oo xor soo imaado hal fiiraal ah oo shirka doorsho loo xilay ugu gali karo waa marka xilibaana waxaas lagu baray marka waxa xiliban xasan yar waxa saraa uu soo sheekeynay mucaaradkiinu idinka maxaa xal waragtanada oo isoo koobay wallaahi daanu mucaarad kale baan nool boos qof boos Soomaali uu garan kara doorsheen xilliga ku dhacay waxaanu waxa warna crisis inuu yahay crisis kan muddo dheer ayuu laga rabo marka muddo dheer ay sidee hadii wadankan ay Soomaali ogolaanayso sidee u taala anay kireeno ma taala Soomaali dambi u taala hadii oo loo ogolaanay laba sano wax ka badan saddex sano inay dawladna sii jirto oo waxa uu batay iman karaan hadii la aqbalaa idda aqbalaysa u taala laakiin waxa qabaa dastuurka dawladda federaalka Soomaaliya aniga kaarkii aan watay baarlamaanka December uu dhacayaa oo expire ku qoran marka December dawladda Hassan Cabdi Saciid baa noqonaya macnaha murtay 4 sano ma dhayn haysta dadkii soo siiya dad baan isugu hay ku seenay adeer tartamaan u baahan marka aniga kursi waxa iga miisan dadka wadanka buburku ka imaada xasiloonida siyaasadda kursi ka miisan ama madaxweynaha aadama wasaaraha aadama baarlamaan ha aado ama golaha wasiiraha aadama dalka dadkan in loo noqdo wada kan xaal khatar aan gelin muhiimadaana oo arkaa waxaas aragtay laakiin waxaan qabaa in maanta baarlamaanka ka dhacay inay tahay mas'uul darro aad u weyn wadanka kale ee siyaasadda lagu gelinayo ayaan arkaa sidoo kale